imtixaanku wuu la socdaa duruufihiina, ama xafiiska imtixaanaadku wuu la socdaa duruufaha ardayda iyo COVID-19-ka iyo howlaha iyo sida wax u jireen oo dhan. Waan ogahay warwar badan oo noocaas inuu idin hayo, laakiin waa ognahay oo intaad garanaysaan insha allah anaguna waanu garanaynaa. Qaar ka mid ah ardayda u fadhiisata imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland ayaa cabasho xooggan ka muujiyay nidaamka loo diyaariyay imtixaanaadka ay fadhiisteen, waxaana fariin u direen guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: horta xaggan waxaan baaqad dheer cabashada uga diraya guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka ee Daawud Axmed Faarax. waxaan leenahay dee jabtaro aanan dhigan oo aanan gelin. Jabtar 2 iyo 3 baan marinay, 5 iyo 6 ay noona laga qaadaya. Midda labaad 19-kii cashiradii koronii naga soo dhex galay 4 bilood oo fasaxeen, taa bilay fasaxa lagu jiray cashirada la dhiganay aan la dhigan lahaa ayaa lagu soo qaadaya. Taa waxaan qabnaa jabtarada aan dhiganay, dhowrka jabtar aan dhiganaa habeen walba qabnaa. Taa haddana waxaanana suuxin, waxaan ugu nuwaadnaa imtixaanaha aanan garanayn. Taa imtixaanka in garamayna meel lagu soo diyaariyay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka waxaan leeyahay dee dib bal noogu noqdaa saxitaankaa nooga yar hagaajiya un bal inaad khalidkii inaad dib ka soo saxdaan tirigii inaa laga soo buuxiyey oo maadooyin aanaan dhigan. Xataa foorarku intii aanu ka dhiganay kumay jirin. waxaa ku jirtay in aanaan dhigan oo korona uu jiray fasax jiray ayaa laga soo buuxiyey. annaga waxaan ku cabanaynaa maadooyinkii oo sidii naloogu sheegay noqon waayey. marka waxaan leenahay dee bal ama saxiista ama dib isku soo noqda ama imtixaan dambaba nagu celiya. annagu saasaa baan ku caloola degnay. ma diidan annagana waxna loo soo dhigay mid annagu kama dood ma lihin imtixaan adag baan laga qaaday. laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye Daawud, waxaan ku ballanay waan ku hadlaynaa Daawud, boqolkiiba 70 wuxuu yidhi 4 baa lagu qaadayaa. waad ogtiino maxay ahayday korona dhacay, waad ogtiino 2 bilood oo fasaxa la galay. wuxuu yidhi jabtarada hore ayaa idinka soo qaadayaa boqolkiiba 4 7, boqolkiiba 4 7 haddaba kumay jirin. waxaana ku jiray waxa weeye inta 4 kii jirteen waa jabtaradii dambe. mid kale aan ku darayaa cabashaa, Daawud wuxuu noo diiday kukuleetarkii. annagu waan ixtiraam baan u haynaa maxay ahayd guddoomiyahayga, laakiin xaqiiqda jaan ka hadlayna kukuleetarkii buu noo diiday. fiisigis iyo maadis iyo kemistri waad garanaysaa. dee waxaa lagu macalinka noo dhigaya wax kale iska daayo ayaa maalin keliyaata maxay ahayd bilaa kukuleetar aan ku shaqayn. iyadoo cabashadeedaasi ay tahay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranku wuxuu sheegay ardaydu inay imtixaanka ku geli doonto form 4. ardaydana waxaa keliyaata ee maanta looga baahnaa waxa weeye laba qodob ba ardayda, laba caqabadood ba ardayda sanadkan haystay. labada caqabadood waxay yihiin: ardaydu kow, sanadkii hore korona jiray, sanadkii hore waxba may dhigan, notary iyagoo kale barh ku jira ayay wasaaraddu fasaxday. amarkii wasaaradda iskuulladu ixtiraameen ardaydu saasay fasax ku galeen, iyo macallimiintuna cashare la dhigtayna haba yaraatee kala barh mooyaane. intii dambe lama dhiganin form 3-gii, form 4-kiina kadaalig iyadoo aan waxba la dhigan, notary-giina wax badan qabiya ahaayeen ayaa form 4-kiina sidii fasax lagu galay. sidaa daraaddeed waxaa dhacday in ardaydii ay imtixaankii ay kala kulmaan inaan wax badan jabtare aad u tiro badan oo aanay dhiganni imtixaankii loogu soo daro. imtixaankaasi wuxuu sheegay Mr. Daawud inuu ka koobnaan doono guddoomiyaha imtixaanaadka qaranku annagu ixtiraamayna, inuu ka koobnaan doono 4 oo keliyata, islamarkaana la qiimeyn doono xaaladda ardayda. ardaydu iminka waxay ku jirtaa xaalad kala duwan, waxyaabaha ardayda haysta ee dhibaatada ay u baahan in la saxa xataa waxa weeyaan wasaaraddu ay u baahantay inay ka feejignaato. waxaa jira jabtar anigu aan dhigtay anigu aan ila iska socda, waxaa jira jabtar aanu dhiganin iskuulka kale igu xiga aanu dhiganin, laakiin anigu aan dhigtay. imtixaankiina waxaa laga yaabaa inaan ku wada gelino. sidaa daraaddeed arrin aad u adag weeye. aniga Daawud wuxuu nagula ballamay inaan imtixaankaasi boqolkiiba 74 yahay. ta waxaanu meesha ugu tagnayna wax islada maah. marka waxaanu leenahay guddoomiyaha, tee guddoomiyaha anaga hadal baad naga qaado, wallahi baad nagu dhaaratay, wallahi ilaahayna waanu kugu aaminna, wallahi 100 lagaga taga. laakiin haddana maanta waxaad meeshii aan ugu tagnay wax isku dhow ma hadda. marka anagu waxaanu guddoomiyaha leenahay marnaba midda kale dadka waxa lay soomaali waxay tiraan nin waalan bay ku dhaawar guriga gubi iyo ruuxa xusuusayba. annagoon mudaharaad u jeedin oo waxba u jeedin ayaa iskuullada lagu imanaya oo askartana lagu soo badinaya oo deena laga doondoonayaa hawl kale. midda kale annagoo 12 sano ayaa taraag soo hayno, wax soo berinayno, lacag iyo xubaa nagu hadhin. junior supervisor ina leeyahay marba noo sheegana uu leeyahay imtixaankaaga waan madoobeynaya, mustaqbalkaaga waan madoobeynaya, maanta sidoo fudud baad iga helaysaa. ta markaa ilaahay horta waxa iyagu ay doonayaan ilaahay meel kale ka siiyo. laakiin qof intaasoo dhan wax soo baranayay sababta loo leeyahay hal mar baan kaa madoobeynaya na loo xuxinaya sheeganaya. ta bal waanu weydiinna guddoomiyaha, midda kale guddoomiyaha waa nala balanto waxaa tiba annaga noo kaalaye maantadaas aanu ku imanayna 4 barka galabnimo. maxaa ahaaday imtixaankii sidii uu ahaa uu sirku noogu tilmaamay guddoomiyaha waxbarashada Daawud Axmed Faarax, siduu noogu tilmaamay guri imtixaanka
تدوات بقول كوا وافافان سيدنا ما ينقون يتحاكي وحلقة قاضي فوان لا فنتوبا يا فنتري كيف يتحاكي سافر تسعة وعشرين يوم أنا بعلقة قاضي يتحاكي كنا أنت أصلا بس أمريكا واحد عاي تروفا تروفا ذاك بابو توك سومري وقدرنا حنوك كرام فيرس بس ما يرتدى ساترة تدو حنوك عشان نقدوم يا حفيز كانت حانات قرنك تملي سومري لا ولو يتحاكي هاصلنا محمد علي ده مورك تلفيشك ما ده حبنا نستار هرقيسة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان